بسم الله الرحمن الرحيم قرارك قلها وسيرها كعادن هبرقن كجرعان يفرجلنتا قاون دولة إثيوبيا قلها وسيرها جمهورية فدرالية الصومالية مركي عياركين قلبك سقالي سقاشناد حرفك أ هي حرف كفاء قلبك كنتوني أفراد حرفه إسا أ ضاء هي عاء دستور كدلك مركي عياركين أحدق فيينا كسابسان حريرك الدبلوماسيات قار أهان قضب كيسا لبي الطبنات حيرينية إن دولدة صدر ستاي إرقية الدبلوماسيات مرتدعة أيسان حفيسيو كفران كرين ميل كبحسان ميشا أي مدحة إرقية وكهول قلو هدي آن أوغلان شعاد لغيهلين دولدة مرتدة لويهي مركي عاركين أحدق فيينا كسابسان حريرك الدبلوماسيات قار أهان قضبك أفرتني كوباد فقردي سسدحاد حيرينية إن حرمها الدبلوماسيات أن لو استعمال كرين وجودوين كبحسن شقادة وشرعه وقلي حي إرقاد الدبلوماسيات مرتدعة مركي أي قروسدين إن فرقلين تقاون دولة إثيوبيا كوهاي سؤارمها قدها جمهورية فدرالية الصومالية أي حد قدب كتها يقرن مضا يمضح بنانيدا dalka Soomaaliya waxay soo saareen qodobada soo socda qodobka koowaad xiritaanka qunsuliyadaha Ethiopia koow laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4 bishii April sanadkii 2024ka dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay isla markaana ogolaanshihii hawlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dawladda Ethiopia ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa waana inay muddo 7 gudahiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood labo diblomaasiyinta iyo shaqaalaha dawladda Ethiopia uga hawlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo 7 gudahiis ah qodobka labaad xad gudubyada koow diblomaasiyinta dawladda Ethiopia ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay galayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaana laga qaadayaa tallaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad dhaqangalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dawladda Ethiopia kuna wargelisa safiirka dawladda Ethiopia u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. Labo, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, golaha wasiiradu waxay meel mariyeen soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo mudane Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayagoo isla markaana u mahadceliyay agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Hambalyo baarlamaanka Soomaaliyeed go'aanka ay gaareen oo masiiriga ahay wax badan la sugayay waayo haddaan waddanka dastuur iyo wada la raaco uusan lahayn waa dib in had iyo jeer la isku calaqaanado laakiin baarlamaanku hadda wadduu furay geesinimay muujiyeen aad iyo aad baan ugu taageerinaa baarlamaanka iyo dowladaba intaba iyo dadka raacsan dastuur inay helaan ummadda Soomaaliyeed runtii 100% u badan inay dastuur mataqaana wadanka u jiheeyo la yeesho waa loo baahan yahay aad iyo aad had iyo jeer muran lagu madari karo aqlabiyad baa ka dhacday meesha baarlamaanka waa sugeynay si ay wax u dhigeen waa sugeynay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annagu habeenkii u dhan waa fiirsanaynay codka sidoo u dhacay cod xalaale oo runtii sidii la rabay waaba yaabnay markii 204 cod oo ogolaasho ah ay dhiibeen aad baan u yaabnay saasoo kale inta welimaba arag been la isku raaco waxaan rabaa halkan inaan salaan dheer iyo bogaadin dheer aan uga jeedino hawshii ay baarlamaanku qabteen oo ahayd hawl aad iyo aad loogu farxo si wanaagsan aan u soo dhaweynno dhammaantay haddaan nahay jaaliyadda
iyo intay maqlaysay iyo intaan maqlaynba waxaan iyagana aan u soo jeedinayaa inay sidan oo kale ay hambalyo u diraan baarlamaanka oo ku bogaadiyaan hawlaha ay wadaan waxaad moodaa baarlamaannadii hore inay fadhiid ahaan jireen laakiin kani waa ka duwan yahay waxaad moodaa in tubti toosnayd la qaaday oo waxyaalihii ka dhinaa dowladnimadeenna la dhammaystirayo waxaan rabaa inaan mar labaad aan u mahad celiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo intii muddadii yareed ee koobnayd uu xilka hayay guulo waaweyn u soo hooyay ummadda soomaaliyeed magacaygu waa cabdishakuur salaad maxamed oo ka mid ah ganacsatada gobolka ohio gaar ahaan magaalada columbus anoo ku hadlaayo magaca jaaliyadda soomaaliyeed ee columbus ohio waxaan u mahad celinayaa t v-ga qaranka soomaaliya oo nagu soo booqday xafiiskeenna marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay baarlamaanka soomaaliya labada aqal oo meel mariyey arrin taariikhi ah taasoo ah dhammaystirka dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo muddo soo jiita maayey in ka badan 12 sannadood ah sidaa daraaddeed ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan way soo dhoweeyeen arrintan ayagoo aada ugu mahad celinayay dowladda federaalka soomaaliya juhdigii badnaa ee ay gelisay waana ku faraxsannahay anigoo ku hadlaayo magaca ganacsada soomaaliyeed north america gaar ahaan united states jaaliyadda soomaaliyeed degan columbus ohio iyo ganacsatadooda waxaan leenahay hambalyo ummadda soomaaliyeed waa wax waqti dheer ay sugayeen in lagu soo celiyo gacmaha shacabka ay maaragtay qofka ay rabaan in the future-ka ay doortaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa yuusuf cashiro anoo ku hadlaya ganacsatada columbus ohio waxaa halkan bogaadin aan ugu dirayaa labada golo oo gaaray muddo dheer arrintii la sugayay oo aheyd inay ansixiyaan dastuurkii aada iyo aada ayayna u mahadsan yihiin waana bogaadinaynaa dadkii kasoo shaqeeyey dhammaan arrimahaas oo dhan waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqa ayaan waddanka u rajeynaynaa insha allah iyo guul hadduu ilaah yiraahdo waxaan kalena halkaa hambali ugu dirayaa dhammaan askartii oo waddankaas muxuu ahay ka dhigtay xasilisay oo ka dhigtay muxuu ahay meel nabad ah ayaguna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo teeda kale waxaan halkaa hambali ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool soomaaliya oo dhan waxaana leeyahay soo dhoweeya arrintan oo muddo dheer la sugayay muddo ka badan 12 sano oo hadda guul ku soo dhammaatay dhammaan waxaana rajaynaa insha allah inta dhiman inuu ilaahay noo soo dhammaystiro walaalayaal dhammaan dunida dalfaheeda meel kasta aad ka joogtaan soomaali weyn waxaan idin leeyahay ramadaan mubaarak waxaa mahad iyo ammaan iyo darajo iyo sharaf u ahaatay allah akoonkan sameeyey